maanta dhammaantiin aynu soo booqanno qabri la yaab leh. waxaa macquula qabrigan inaanad weligaa arag. goobtan aynu ku sugannahay waa magaalada Salalax. waa meel aad ugu dhow magaalada Salalax. waana goob cidlo ah oo miyi ah. goobtan waxaa ku aasan nebigeeni Saalax calayhi salaam. nebiyullah Saalax calayhi salaam qabrigiisu halkan ayuu ku yaallaa. haddii hore aanad u arag, maanta ayaad arki doontaa ee u diyaargarow. jawiga saad arkaysaan waa meeshan deggan ee aadka u wanaagsan. qabriguna waxa uu ku yaallaa buura dhexdood. albaabka ayaynu ka geli doonnaa. laakiin marka hore bal aynu si wanaagsan u daawano jawiga. waxaynu u leexan doonnaa qaybtii uu ku aasi yahay nebigu calayhi salaam. waa albaabka inoo muuqda. iminka ayaynu u geli doonnaa insha allah. marka hore aynu salaanno nebiga. assalaamu calaykum yaa rasuul allah. sida idiin muuqata, nebiyullah Saalax calayhi salaam qabrigiisu aad ayuu u dheer yahay, taasoo ka dhigan in nebigu uu ahaa nin aad u dheer. inkastoo qoomamkii hore ay aad u dheeraayeen dhammaantood, haddana nebiyullah Saalax calayhi salaam ayaad ka garanaysaa dhararka qabriga inuu ahaa nin aad u dheer. nebi Saalax calayhi salaam waxaa loo soo diray qoomkii Samuud. qoomkii Samuud iyo nebiyullah Saalax calayhi salaam walaalo ayay ahaayeen. alle subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay inuu u diray walaalkood Saalax. laakiin walaalkood ma ay dhegaysan oo way dafireen. ilaa markii dambe ay dafireen hashii alle subxaanahu wa tacaala iyagu ay ka dalbadeen. iyaga ayaa dilay hasha. ciqaabtooduna waxay ka bilaabantay markii ay hasha dileen. in yar oo ka mid a qoomka ayaa rumeeyey nebiga. intii badnayd way diideen inay rumeeyaan nebiga. qoomkii Samuud sidaas ayaa dhammaantoodba adduunka loogu laalaabay. goobtan ayuu haddaba ku aasan yahay qabriga nebiyullah Saalax calayhi salaam. waxaa macquula inaad weligaa arag. waxaana suurtagala inaad maalinu soo booqatid, kadibna aad xasuusatid muuqaalkan markii aan kaaga sheekaynayay. dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa ammaano allah. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.